sawirkiisu wada aan sida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sana ku beel qofur wararkii ugu dambeeyay sawirkii maanta warbaahinta la soo dhaxdhigay baraha bulshada ayaa ku sawirnaayeen farmaajiye qeyre oo carab weyn dhaliyay isla markaana filla Soomaaliya oo kusoo jawaabtay oo sheegtay inaysan waxba ka jirin hase yeeshee dadkii soo abaabulay aysan ayaga ka dambeynin sawirkan oo ahaa maanta 14kii October lagu soo bandhigay isgooyskii Soobe oo lagu barordiiqay ayaa halkan la yiri ma siyaasad baa lagu xayeysiinayaa mise barordiiq duco ayaa socoto isla markaana xafiisyada madaxweyne ee farmaajo ayaa halkaas kasoo jawaabay yaa ka dambeeyay sawiradii fadeexadda dhaliyay ee maanta lagu soo bandhigay Soobe xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa iska fogeeyay inay ka dambeeyeen baabuur lagu soo dhejiyay sawirada farmaajiye khayr oo dhiig shubaya kuwaasi oo maanta la dhigay isgooyska Soobe oo lagu qabtay xuska qaraxii 2017 ee 14kii October oo laba sano ay kasoo wareegatay halkaas lagu soo bandhigay ummadda Soomaalida shacabku si weyn arrintaas ugu carootay ayaa la yiri ma ayaga keliya ayaa dhiig shubay mise oo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhiig shubay arrintan ayaa dhalisay caro iyo dhaleecayn xooggan oo ka dhalatay iyadoo shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay wax laga xumaado ku tilmaameen in maalin murugo badan loo adeegsado olole siyaasadeed isla markaana lagu soo dhejiyo sawiradooda oo dhiig shubaya markaasna lasoo dhigo meeshii keliya ee ducada loogu talagalay hadallada ugu badan ee dadka ku dhaleecaynayeen arrintan ayaa ahaa ma adinka keligiin ayaa dhiig shubay mise Soomaalida oo idil ayaa dhiig shubtay hase yeeshee aad ayaa looga carooday kasoo adeegsiga sawiradan ayaa waxyaabaha kale ee laga xumaado waxaa ka mid ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay labaduba sababo amni uga baaqdeen xuskii maanta lagu qabtay isgoyska uu ka qayb galay keliya duqii magaalada Muqdisho Cumar Finish isla markaana aysan kasoo muuqan labadii madax ee ugu sarreysa dalka hase yeeshee sawiradooda xayeysiin halkaas la keenay xafiiskeena wax shaqo ah kuma lahan mana ahan arrin sax ah ayuu yiri qof ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sidoo kale qof ka tirsan xafiiska khayr ayaa yiri xafiiskeena kama warhaayo arrintan lagu soo bandhigay Soobe hase yeeshee dadkii soo bandhigay waanu raadin ayay kusoo koobeen si kastaba ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inay dhacdadan ka dambeeyeen xoogaga wadiniyiinta farmaajo oo ah koox uu horay madaxweynaha u dhisay oo ka shaqeysa u guulwadeynta farmaajo lama yaqaano sababta ay kooxdan sidaas u sameysa hase yeeshee waa koox u dhisan shaqadeeduna tahay inay sameeyaan wax kasta oo lagu amaani karo madaxweyne farmaajo laguna xayeysiin karo dhinaca kale siyaasiyiintii ka qayb galay khudbaddii uu jeediyey aadan barre ducaale oo baxdilaad weyn kasoo gaartay islamarkaana ceebtaasi ay shaarka kaga dhigtay siyaasiyiintii kismaayo tegey oo ku ceebaysan hadalkii gafka ahaa ee aadan barre ducaale magaalada muqdisho waxaa ka taagan hadalhaynta hadal loo qaatay gef ee uu magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ka jeediyey aadan barre ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya oo ka qayb galay munaasabaddii caleemasaarka axmed madobe kismaayo hadalkaas ayaa ahaa islaan aan uunsan jirin haddii ay uunsato waxay ka guban doontaa meel aysan ka guban jirin hadalka aadan barre ducaale ayaa ahaa weerar siyaasadeed oo dad badan islamarkaana lagu weeraray hogaamiyaasha dowladda soomaaliya ugu sasareeya hase yeeshee nin kenyanimadiisii sheegtay oo islamarkaana dalkii kuugu yimid islamarkaana madaxdadii caynaya taasi mucaaradnimada u sacbinaysa ma ahane waa gafka ugu weyn oo qarankaaga la gaarsiiyay ninka si kastoo mucaarad u yahay haddii madaxweynayaashooda ama dadkooda madaxda oo nin shisheeye u gafayo arrintaasi lama qaataan ayay meel kasta adduunka ka tahay dad badan ayaa u arkay in madaxdii ka qayb gala shirkii kismaayo haddii aysan qaadan lahayn hal go'aan oo aysan soo celin lahayn sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed go'aanka ama aragtida ay qabaan dadka muqdisho ayaa ka jawaabida hadalkii aadan barre ducaale ayaa ah haddii madaxdii kismaayo laga heli lahaa hal siyaasi oo aadan barre ducaale ka difaaca hadalkaasi gefka ah sidoo kalena ahaa meel ka dhac loo geystay madaxda dalka iyo xaaladu ahaan lahayd difaaca qaran iyo ilaalinta sharafta ummadda soomaaliyeed dhammaan madaxdii kismaayo ku sugnayd ee ma laga waayay hal qof oo ka jawaabta hadalkii aadan barre ducaale maadaama uu meel uga dhacay xubno ka tirsan astaanta qaranka gaar ahaan madaxweyne farmaajo ayuu yiri nin ka tirsan siyaasiyiinta soomaaliya salaad cali jeele oo ka tirsan siyaasiyiinta muqdisho ayaa asigana sidaasi qabo siyaasi kale ayaa asigana wuxuu qabaa siyaasiyiinta kismaayo iyo kuwa muxaafadka ah dhammaantood waxay isku hayaan
waxay isku hayaan dan gaar ah, ma jirto dan guud oo ay isku hayaan, laakiin waqtiyada qaar waxaa waajib ah in la ilaaliyo sharafta dalka ama madaxda qaranka iyadoona loo adeegin qof naceeb, ayuu yiri Maxamed Qaasim Axmed oo ka tirsan aqoonyahanada Muqdisho isla markaana si weyn ugu soo horjeestay gefkii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, kooxo cusub oo ka dilaacay deegaanada Soomaaliland oo lacagana ka aruursada dadka ayaa lagu soo bandhigay. Xildhibaan Maxamed Faarax Khabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay deegaanada Soomaaliland ay ka dilaaceen kooxo magafayaal ah oo dadka ka qaada lacago isla markaana meel bannaan ugu taga, hase yeeshee magafihii Liibiya oo hargeysa lagu arkayo. Xildhibaankan ayaa sheegay in Soomaaliland ay aad ugu shaqaystaan raggii magafayaashii Liibiya oo kale dadka u tahriibiya isla markaana lacago fara badan ka sameeya arrinkaasi. Xildhibaan Maxamed Khabiile oo warbaahinta ugu waramay magaalada Hargeysa ayaa si adag ugu hadlay dadkaasi uu ku tilmaamay magafayaasha, isagoona xusay inay dadkaasi ay u fududeynayaan tahriibka dadka degan wadamada jaarka la ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qoomiyadda Oromo. Soomaalina waxaa ka dhashay magafayaashii Liibiya, dhibaato badanna way dhacday, shilalkii gaadiidkuna way bateen. Waxaana leeyahay dadkaasi waa dad bini aadam ah, waadna arkaysaan qaylada kasoo yeertay marka ay Talyaaniga tagaan, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Khabiile. Wuxuuna intaasi ku sii daray dadkaasi nolol xun iyo socdaal xun ayay socdaalkaasi ku qabaan. Dowladda ayaa ka imaanaya ee nala jaarka ah ee Itoobiya, xafiiskooda socdaalka waxay qabtaan gaar ahaan garan maayo, ayuu yiri marka ay howlaha intaasi la eg ay dhexdeena ka fuliyaan. Xukuumadda Soomaaliland inay ku dadaasho kooxda magafayaasha ah iyo khatarta soo saartayba bini-aadinimadeena ee dhulkii Ilaahay nagu beeray ee ka dhacaysa labadooduba waa inay ka dadaasho sidii ay u soo qaqaban lahayd dadkaasi magafayaasha ah, ayuu yiri. Hadalka Xildhibaanka ayaa ku soo aadaya dhowr cisho uun kadib markii ay shil gaari ku naf waayeen 10 qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromo oo tahriibiyaal ahaa, isla markaana deegaanada Soomaaliland ugu soo gudbay magaalada Boosaaso. Hase yeeshee, Xildhibaanku wuxuu codsanayaa in gebi ahaanba laga hortago dadkaasi magafayaasha ah ee dadka tahriibinaya. Sidoo kale, caawa xaflad sagootin ah oo caawa ka socota magaalada Muqdisho ayaa lagu sagootinayaa dhammaan xubnihii siyaasadda ahaa ee hogaamiyaashii hore iyo kuwa iminka xildhibaanada ah ee ku sugan Kismaayo, isla markaana xaflad weyn lagu soo gabagabeynayo. Guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa caawa ka socda xaflad ballaaran oo lagu soo sagootinayo madaxdii kala duwaneed siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii u tagay magaalada Kismaayo. Xafladdii Cali Masaarki Axmed Madobe, madaxweynaha Jubbaland, ee xaruntiisa ay iminka tahay ku meel gaarka magaalada Kismaayo. Munaasabaddan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada magaalada Kismaayo sida haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, fanaaniin iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Khudbad kala duwan ayaa laga jeediyey munaasabadda, iyadoo lagu wado inay maalinta berri ah ay wufuudda ku kala laaban doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, intooda badan ay ka kala yimaadeen. Hase yeeshee, Cali Masaarka maanta soo idlaaday ayaa ah mid aysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn gebi ahaanba markii munaasabadahan ay soo dhammaadaan kadibna dowladda Soomaaliya qorsheheeda ugu halista badan ay tahay in ay halkaasi doorasho kale ka qabato, isla markaana madaxweyne Axmed Madobe laga barbar tallaalo madaxweyne ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Hase yeeshee, xilligaasi waa xilliga ay keliya oo Axmed Madobe oo garabka ugu baahan doona. Hase yeeshee, hadda wax garab uma baahna oo siyaasiyiinta imanka jooga berita ayaa ugu dambeysa kadib nin walbana tiisa ayaa qabsanaysa xamar haddii ku laabtaan nin walbana waxa weeyaan halkaasi ayuu juuqda gabayaa. Hase yeeshee, dowladda ayaa imanka wixii ka dambeeya adeega doonto, markaasi ayay siyaasadda noqonaysaa mid qaraar oo ka socota Kismaayo. Hase yeeshee, wixii ka soo baxaya dib ka soo gudbi doonaa daawadayaal isha ku haya calansida media oo si tartiib ah gambaleelka furo si aad u heshid wararka markay aynu soo dhigno dhay dhay soo u soo dhaho. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.